soo dhaweeyey iyo martigeliyey dadka reer Jabuutina sida oo kale walaalo aad iyo aada u qiimi badan waaye. Sida madaxweynuhu sheegay horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray, meesha aan ka soo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahanno talo, welina muxuu ahaay waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo tala doonanno usoo ra'yi doonanno markii aan culaysi qabno aan ku soo cabanno oo aan maxaan ku irahdaa war helaa tala helaa la yiriye aan halka aan xogta iyo wararka aan ka soo doonanno id halkan walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhoweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokow dee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool shaqsiga ama nation haddii uu yahayba waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. annaga dalkan iyo dadkiisa hoggaanka madaxweyne Ismaaciil naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aada iyo aada culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay, naftiisa heyn walaal kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waay. Noola mid ma aha marka cid kale uu noola mid yahay dalkaani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah, waxaa la isku ixtiraamo waxa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay, inta af Soomaali ku hadasha meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaali ku hadashay inta kaleba waa walaalo qudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladdooda iyo wuxuuda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka barano aan u baahnay ka mid tahay fursadana loo siiyo. Marka aada iyo aada ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba. Xalay weyneyntii la iweyneeyey iyo qadarintii la iqadariyey iyo biladdii la isiiyo runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yacni hurdadeeda runtii in badan oo ka mid a waa way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii maxaan ku ira aanaan filaynin muxuu ahay la ii weyneey. Ma marka qaar kuwa istaaya waa isweydiiyaa weyneyntaan ma mudan tahan isdhahaayo yaa. Marka waa mar kale madaxweynaha waa u mahad celinayaa, walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa. Dee haddaa maalin walba gacan labadaada gacmood maalin walba mid unbaad barkataay, marka waa ka mahad celinaynaa sidaa muxuu ahaaye naxariista leh. Aada iyo aada ayaa u mahadsantay maxamed aar, waa mahadsan tahay. Dee sida aan hadda hadalkayga yara koobna aan ku sheegay, meeshaan muxuu ahaay Jabuuti dee waa waxa aan sheego waa usoo tala doonanaa waa usoo ra'yi doonanaa. Marka aan ra'yi siyaasadeed ama ra'yi amni ama ra'yi maxaan ku dib u dhiska dalka aan ka hadlaynaa oo dowladnimada Soomaaliya jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya halkii ay ku curatay oo ay ku bilaabatay ayaaba halkan ah. Taas waa qodob. Qodob kale madaxweyne Ismaaciil wax badan ayaan saaka aan ka wada hadalnay oo labada masaalixda labada dal ay ugu horeeyaan uguna waaweyn yihiin iyo taxadiyaadka ama challengeska gobolkeena gobol ahaan noo haysto sidii aan hal dhinac uga soo wada jeesa lahayn oo ra'yi uga qabi lahayn, haddii ay tahay arrimaha amniga iyo haddii ay tahay isku milanka ama isdhexgalka dhaqaalaha iyo arrimihiisa iyo hay-adaha regionalka ay naga dhexeeya lafsadooda sidaan waxayn lahayn. Inahaas aan isku soo qaadnayo dhanna waa un isku mawaaqif awalna waaban ka ahayn, laakiin is-xusuusin iyo cusboonaysiin unbay ahayd mooyaane mar aan ku kala ra'yi duwanin amuraas oo dhan ma jirin. Marka walaalkay inahaas aan ka wada hadlanay isku meel ayaanan ka wada taagannahay. Amahadsanta amahadsanta xawa Jabuuti iyo Soomaali dee taariikh waxaa la yiraahdaa dadka Soomaalida xikmad waxaa jirta tiraahdo waxaa naga dhexeeyo waxaan birina goyn biyana aanay meyrin. Marka annaga iyo Soomaaliya iyo jamhuuriyadda Soomaaliya jamhuuriyadda Jabuuti wax ka dhexeeya waa xiriir ka dhexeeya horta waa sidaa weligii
هذا عالم كان كنا الله أب أند داونس كور يهوس واسك جيرانه ممرك قاركود أفكار يوحيابه أنكر دوانا كرتوا يدعى كرتها لكن إصلاحانشها يو سلحة وشذا يو إسك محوها وجبوتي سومالي واسيداو وبينا ما ميران بيرنا ما جويسو وحكد حي مركو إحنا قد حي ماشى سيجوجان وحكله وجالنجسك أما التحديات كسب حية سيدي أن أو أدرس كرينا وأن أو وجهناهم ويوحي لقاها لا موياني صاحب تنمو أمام حوها يوحكرو ديرو قطر ديرو لقاها لا بجرى ويجر تاورين